ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أتسجن ولا ليالوا إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نو غدا داشن لايك تا كبعدي شير نا أت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله كسو دوادا شقريمي شانل وحان إذن لي هاي ملكستو أد جوكتان دل إيو ديبت إيو داكستو أد جرتان ير إيو وين إيو قفكستو أد تهين رق إيو دمر وحان إله إذن كغبر يايا عمر ديرو عبادة له الدنيا ملسان له آخر جنال إنو إلهي نسيو آمين آمين آمين. عاو وحان إذن سو قدبنا يا هدو اللي يراهدو هدي آت رياد رحذي ذا آتكو أركتو أذيقو أتو كنايا ميل آن قبلة ذا أهين محين قنسا رياداسي أما بح قف أذيقا كوغول نكاحسانا آن لغو قرقينين هدي آتكو أركتو إساقا أو أتو كنايا ميل آن قبلة ذا أهين أما بح قبط لي kugu nikaaxsaneed adoon gurigeysanin haddii aad aragto iyadoo u tukanayso meel aan qiblada aan ahayn haddii aad aragto maxaa dhacaya amaba laba qof oo isqaba oo yaani awlaad ha soo hayaan ama yeyna soo haynin midkooda midka kale haddii uu arko meel aan qiblada ahayn haddii uu u tukanayo maxay noqonaysaa. intaas ayaan rabaa caawad inaan idin soo gudbiyo insha Allah bidin lahil kariim dhegihiina fura nalana socda ilaa dhamaadka insha Allah. waxaan idin ka codsanaynaa hadii aad nagu cusub tihiin fadlan subscribe dhaha like tana saara gambaleelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo dhigayno. hadii aad ka mid tahay asxaabteena aan aadka u jecelnahay subscribe ka u ah gambaleelkana u furan. hadii aad ka mid tahay waxaan ka codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho bidnillaahi alkariim. hadaba riyadan yacni hadaba barnaamijkeena aan gudaha u galno midda koowaad waxa weeyaan haddii aad aragto adigoo u tukanaya meel aan qiblada ahayn maxay ku furmaysaa. haddii aad aragto adigoo oo mashriq u tukanaya amaba maqrib u tukanaya aad is aragto isna markaasna aad hubto in aysan qibladii ahayn aadna u tukanaysid meel aan qiblada ahayn haddii aad hubto waxaa tahay qof ma garanaysaaye iimaankiisa uu daciif yahay, waxaa tahay qof ma garanaysaaye dunuubta ama macaasida macsi waxaa la yidhaahdaa wax allaalla wixii ilaahay oo ma garanaysaaye reebay ayaa la yidhaahdaa macaasi, kuwaas ayaad samaysaa. iimaankaagu waa uu yar yahay. haddiiba aad aragto meel aan qiblada ahayn haddii aad u tukanaysid waxaa lagaaga digayaa in aadan sidaasi ku dhimanin, isdaba qabato ma garanaysaa meesha lagaa jiro in aad ogaatid ayaa lagaa rabaa. haddaba haddii aad aragto adigoo u tukanaya meel aan qiblada ahayn mashriqna ahayn maqribna ahayn laakiin aad u tukanaysid koonfur qiblada ay ka soo jeedo dhabarkaaga, yacni arin xun oo fool xun diinta aad iyo aad ugu fool xun ayaad samaysaa. amaba ragga ayaad u tagtaa amaba dumarka ayaad xagga dambe ka isticmaashaa. qofkaasi riyooyinkaas arko dadka oo dhan ma arkaan, waxa uun arka qofka asxaabulliwaadka ah ragga isticmaala amaba xaasaska ay leeyihiin amaba dumarka kalexta amaba waxay rabaan ha ahaadaano gadaal ayaad magaranaysaa qof isticmaala ayaad tahay ciyaadan billaah. haddii riyooyinkaas adii aad aragto si deg deg ah dhaqankaaga u bedel, waayo halis ayaad ku sugan tahay. in aad sidaas aad ku dhimatana waa halis khaatam xumo weeyaan, qoom dhan ayaa lagu dabagadiyey. middaas waa midaas. midda saddexaad waxa weeyaan haddii aad aragto adigoo qibladii raadinaya laakiin waad haleeli la'dahay waad heli la'dahay qibladii waad raadinaysaa laakiin uma tukanaysid meel aan qibladii ahayn, qibladiina waad la'dahay
mana u tukanaysid meel aan qibladii ahayn. Haddii aad aragto adigoo qiblada raadinayo, markaasi yacni waxaa kugu soo food leh arrimooyin adag, imtixaanooyin fara badan ayaa kugu soo aadan. U diyaar garow sidaad u sabri lahayd, duca badanna ma garanaysaa, Ilaahay ma garanaysaa, aad u weydiisan lahayd inuu Ilaahay mashaakilkaasi uu ku dhaafiyo. Sida adiga oo shaqadii haysay, shaqadii aad ka tegi doontid, sidii haddii ganacsi aad haysay, ganacsigii ku khasaari doontid, iyo waxyaabihii la mid ah. Marba haddii aad ogaatay in aad ma garanaysaa kasii gaashaamato, sida ducada, istiqfaarta, iyo wixii la mid ah in aad badiso ayaa ma garanaysaa habboon markaasoo kale. Haddaba midda afraad waxay noqon kartaa qibladii ayaad ma garanaysaa, waxaad u tukatay meel aan qibladii ahayn, laakiin waad ogaatay qibladii inaysan meeshaasi kaa jirin. Meeshii qibladii jirtay ayaad u soo aadisantay. Maxay noqon kartaa? Meeshii qiblada kaa jirtay ayaa haddana wejigaagii aad ku soo aadisay, meeshii kale waad ka soo wareegatay. Waxay noqon kartaa waqti xaadirkaasi waxaad ku dhex sugan tahay arrin isku kaakhasan, irsaaqdiyo kugu yar, shaqo la'aan oo ku hayso, baaga mundanimadiyo badatay, iyo sheeg adiga iyo wixii la mid ah, laakiin xalka waad heli doontaa. Amaba waxaa kaloo lagu fasiraa dad munaafiqiin ah ayaad aad la tahay saaxiib ama xiriir adiga aad la leedahay, la fariisataa, la sheekaysataa, la socotaa. Marka dambe waad ogaan doontaa in ay munaafiqiin ay yihiin, warka ay adiga kaa qaadeen meel kale u sii qaadayaan, dad isku didirayaan, waad fahmi doontaa, waad ka hari doontaa. Waxay la micno tahay mashaakilka hadda ku haysto waad ka bixi doontaa, insha allah xaaladaada toosanaan iyo magaranaysaa wanaag ayay ku dhammaan doontaa biidhnillaahi alkariim. Haddaba afar waji ayaan kuu soo sheegay. Haddii aad aragto meel aan qiblada ahayn haddaad u tukanaysid, sida midig iyo bidix oo kale, iimaankaaga ayaa daciifnimo ku jiro inaad isgaartid, waaye dunuubtaada ayaa sii badanayso. Haddii qiblada gadaashaada ay kaa marto, asxaabulibaad ayaa tahay. Haddii qibladii adi aad raadinaysid aad la'dahay, arrinkaagu waa isku qasan yahay, arrinkaaga aad buu isugu dhex qasan yahay. Meel aad adiga aad ku toosto ayaad la'dahay, mashaakilaad badan ayaana kugu soo food leh. Midshanaadna waxay ahayd adigoo meel aan qibladii ahayn u tukanaya, waxaad ogaatay qibladii inay meeshaani ay kaa jirto, waad u soo wareegatay. Xaalad kastoo xun adiga aad ku jirtay, imtixaan ha ahaado, irsaaq yaraan ha ahaato, awlaad la'aan ha ahaato, guur la'aan ha ahaato, insha allah biidhnillaahi alkariim waddada toosan ayaad ma garanaysaa qabsan doontaa biidhnillaahi alkariim. Intaasi waa intaas. Haddaba gabar ayaa ma garanaysaa nin u doonneed amaba ku nikaaxsaneed, laakiin looma guri geynin. Waxay aragtay ninkii u doonnaa oo meel aan qiblada ahayn u tukanaya, haddii ay aragto maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dadkaasi guurkooda ma dhacayo oo wuu fashilmayaa. Haddii uu dhacana, ii sheeg adiga, fashil iyo dagaal iyo waxyaabahaas ayuu ku dhammaan doonaa, laakiin waa haddayna istikhaaraynin. Haddii aad istikhaarayso, xalka Ilaahay ayaaba u keenayo, amaba Ilaahay wuxuu tusayaa in uu guurkaasi uu u wanaagsan yahay ama in uu u wanaagsanayn. Haddii ay istikhaaraynin ayaan sheegaya, haddii ay gasho qofkii ay u doonneed, xaalado adag ayay kala kulmi doontaa. Haddii qiblada gadaashiisa ay martana, waa qofkii aan sheegaynay ee ka taxadir, yacni asxaabu Luut waaye, daasi kale aan u dhaho waayahay. Haddaba nin iyo naag ma garanaysaa is-shukaansanaya, diinta shukaansiga ma ogola oo ma garanaysaa la xeel dheeraado, laba qof haddii ay mar is-arkaan in ay hawshooda ay gabagabeeyaan waaye. Ma aha in waqti dheer laysla qaato, ii sheeg adiga maxaa kuu mac, maxaa laysla socsocdo, waqti laysla qaato, hawo macaan lasoo qaato, diinta taasi ma qabto. Haddaba labada qof raba inay isguursadaan, haddii ay is-arkaan midba mid kaleenta meel aan qiblada ahayn, haddii uu tukanayo ay is-arkaan,
ha istakhaareeyaano. Markay istakhaareeyaan ka bacdi, haddii kalahara ay idin soo baxdo kalahara, haddii yacni isku dhigsada hadday idin soo baxdan isku dhigsada. Markaas ileen fa idaa cazamta fatawakkal cala allaahi wa ilaahi ayaad talada u dhiibatay markaasi. Marka caynkaasi waaye amaba waxaa soo doonan doona gabadha haddii ay aragto ninkii oo mee aan qiblada ahayn haddii u tukanayo waxaa soo doonanaya amaba ninkaas ay shukaansanayso nin oo magaranaysa u qalma ma aha, waa nin balwadista ah, waa nin magaranaysa afaaro kale ku jiro. Haddii ninka uu arko naagtii oo magaranaysa meel aan qiblada ahayn u tukanayso dadkii isreebay waaye, gabadhaasi uma qalanto, bad kale ayay ku jirtaa, mashaakilaad kalente ii sheeg adiga, waxyaabo kale ayay hoosta ku wadataa. Marka in la kala joogo ayaa u roon haddii aan la istikhaareynaynin. Haddii la istikhaareeyana haddee waatan la leeyahaybo maa nadima man istakhaara alkhaaliq wa shaawara almakhluuqiin, tan la leeyahay waaye ma shallaayo qofka istikhaareeya, ma shallaayo ee mana hoogo. Ii sheeg adiga, waa caynkaasi. Haddaba labadii qofood isqabay haddii ay arkaan iyaga oon meel aan qibladii ahayn u tukanay, maxay noqonaysaa? Ama ciyaal isku dhalin amaba ciyaal iskuma dhalin, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa al-uultemo in ay kala tegi doonaan, maseer dartiisa ha ahaado, amaba ninka ka soo dhammaato, ama naagta magaranaysaa ee ninka ifur ha dhahdo, asbaab kale ha jiraano, way kala tagayaan. Sidiisaba qiblada haddii loo tukanayo waxaad ku sugan tahay diintaada, waad ku toosan tahay hawshaada, waad ku toosan tahay iimaankaagu, waa ku toosan tahay. Haddii meel aan qiblada aan ahayn aad tukanaysidna xoogoo khalal baa jiro, waxaa jiro mashaakilaad ayaa jiraan, amaba iimaan li'i ama diin yaraan, waxyaabaas ayaa jiraan walaalayaal. Intaanoo qodob aan soo sheegnay dhigtaada u fur insha allah biidhnillaahi alkariim. Barnaamijkan barnaamijka xigo waxaan ku soo qaadan doonaa istikhaarada. Markasto dad kasto waxaan magaranaysaaye aan farnaa inay istikhaareeyaan, istikhaaruhu maxaad ahayd, maxaanse ku kasi karaa istikhaarada, maxay tahay, seen ku kasi karaa, ayaan magaranaysaa barnaamij aan soo qaadan doonaa kankan ku xiga insha allah ilaa iyo mar dambe aan kulmi doonno. Hadda waxaan helayay nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen, ajar allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.